السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي wanaagsan asxaabay meel kasto aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeeni koobaad barnaamijkii ugu horeeyay maanta sabti aan idin soo gudbinayo Trump oo markii ugu horeysay si cad u sheegay inuu doonayo maamulka hadda ka taliya Iran inay meesha ka baxaan taasoo macnaheedu yahay inaanu marnaba dagaal la isdeyn doonin xog muhiima oo uu helay telefishinka Al Jazeera ayaa la soo bandhigay oo sheegaysa ciidamada Mareykanka maraakiibtoodii ku sugnayd gobolka bariga dhexe inay aagag kala samaysteen iyagoo u diyaar garoobay saacadihii la soo dhaafay dagaal ay ku qaadaan Iran haddaba xaaladdu waa sidee iyadoo talaadada soo socota loo ballansan yahay kulankii Mareykanka iyo Iran inuu mar kale ka dhaco magaalada Geneva ee dalka Switzerland qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa qorax madoobaad talaadada soo socota dhici doona caalamka meelo badan oo ka mid ah oo la filayo in geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo dalalka Carabta uu saameeyo ayaa dadka digniin culus looga soo saaray oo khubarada ay markaa uga digayaan dadka caalamka haddaba digniintaas ayaan idin hayaa si aad idinkuna uga feejignaantaan qodobadaas ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo sabti ah inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsi kulanti wanaagsan mar kale asxaabay meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeennii ugu horeeyay saakay oo sabti ah haddaba waa subaxnimo sabti ah barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan haddaba waxaynu marka hore ka hadlaynaa oo wararkii soo dhacay xaaladda bariga dhexe gaar ahaan xiisadda Mareykanka iyo Iran halka ay xalay joogtay ilaa saakay ayaan idin hayaa madaxweynaha Mareykanka ayaa xalayto waxa uu tagay saldhig militariga Mareykanku ay ku leeyihiin dalka Mareykanka waxa uu halkaa ka jeediyay hadalkaasoo la sheegay inuu macnihiisu ahaa in Mareykanku ay ka go'an tahay in ay weeraraan Iran waayo wuxuu sheegay in ay doonayaan markii ugu horeysay ayuuna si cad u sheegay in Mareykanku doonayo maamulka aayatullaahiga hogaamiyo ee kacaanka islaamiga in laga saaro gabi ahaantii dalka Iran taasna macnaheedu wuxuu yahay waa la isdagaalayaa haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa laga qoray telefishinka Al Jazeera ayaa saakay wuxuu leeyahay Mareykanku waxay sheegeen mar kale in markaa ay iclaamiyeen oo ay mar cusub haddana ka hadleen in la weerari doono Iran Trump ayaa isaguna sheegay khiyaarkoodu inuu yahay ama doonistoodu inay tahay isbeddel lagu sameeyo nidaamka ka jira hadda dalka Iran madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay isbeddelka nidaamka Iran inuu yahay midka iyaga ay doonayaan Washington waxa uu sheegay inaanay hadda weerar qaadi doonin ilaa heshiis laga gaarayo oo heshiisku ay rajo ka qabaan laakiin haddii heshiis la gaari waayo waxa uu sheegay in howlgallada military haddaba ay diyaar yihiin Trump wuxuu hadalkan ka jeediyay saldhig military oo ku yaala dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka la yiraahdo North Carolina waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in heshiis la gaari doono laakiin haddii la gaari waayo waxa uu yidhi waxaanu diyaar u nahay inaynu garaacno Iran oo maamulka halkaa ka jira aynu bedelno saacado ka hor ayay ahayd markii warbaahinta caalamka iyo kuwa Mareykanku ay si weyn u hadalhayeen markabka diyaaradaha xambaara ee caalamka ugu weyn ee la yiraahdo markabkaas ayaa waxaa la sheegay in uu hadda ku wajahan yahay gobolka bariga dhexe si uu ugu biiro maraakiibta ku sugan halkaas marka ninkan Mareykanka ee Trump warkiisu waa cad inkastoo uu hadalka ku macaysanayo wada hadallada ayaanu ka warsugaynaa wada hadalka laga warsugaa meesha maxay waa la og yahay wada hadalladu inaanay waxba nafa lahayn oo maaragtay wax ka soo baxa oo weyn hadda aysan muuqan Iran meesha ay joogto warbaahintii ka hadashaa maalin kasta isagu meesha uu taagan yahay iyo Israa'iil warbaahintii ka hadlaan marka waa hal laysu yimaado oo maaragtay hal la wada hadlo laakiin hadalka weyn ee meesha ka soo baxay wuxuu yahay
waxaan doonaynaa maamulka meesha ka jira inaan bedelno. taas macnaheedu muxuu yahay? maamul iska bedelayo ma jiro. maamulku waa in lala dagaalamo sidii kii liibiya oo kale qadaafi meesha laga saaro, sadaam xuseen oo kale lala dagaalo. nidaam meel jira oo waa iska tuuraynaa la dhahay ma jirto. shaqo badanay rabtaa. iiraanna marka arrinkeedu aaduu uga duwan yahay ayaa la leeyahay arrinkaas. haddaba marka wadahadalladan jimcihii horaa alla kulmay, jimcahan waa baaqdeen, laakiin talaadada ayaa hadda la ballansay. cumaan ayay ahayd in lagu shiro. cumaan waa laga soo wareejiyey. waxaa la yidhi waxaa lagu shirayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. isla cumaan ayaa dhexdhexaadin ahaanaysa oo imaanaysa oo cumaana meesha ka wadaysa. sababta marka loo sameynaa maxay tahay? maraykanku waxay halkaa ballan kula leeyihiin Ukraine iyo Ruushka, iyaguna shir kale inay maaragtay maraykanku halkaa kula galaan. marka subaxda hore arrinta Iiraan in la kala tuuro, gelinka dambana arrinta iyo Ukraine inay ka hadlaan. labada ninoo wadahadallada u qaabilsan Trump waa wiilkuu sodoga u yahay ee Kushner liiraado iyo Witkoff ayaa iyaguna talaadada halkaa tegi doona. inkastoo dadka marka wax falanqaynaya ay leeyihiin labada kulanba natiijo weyn oo laga sugaa ma jirto. ruushka iyo Ukraine meel kala taagan yihiin. dhibakan Iiraanna waaba kasii xag jiraan. way sheegeen waxooda inaysan marnaba sawaariiq iyo gantaal la soo hadal qaadi karin. arrinta kaliya laga hadlaa nuclearna ay tahay, iyaguna ay si nabadgelya u haysanayaan nuclearkooda aan marnaba la baabi'inayn. maraykanka nuclearka baabi'iya, sawaariiqda baabi'iya, sheekadaas wadaa. marka arrinkaa marka waxaa leeyahay haddaysan wax kale imaan, tanaasul kale oo hadda aan la filayn uu iska yimaado waa gooni, laakiin hadda wax natiija oo halkaa laga sugayo malaale. haddaba saakii wararkii ugu dambeeya soo baxay waxaa leeyahay telefishinka alcarabiya wuxuu qorayaa magaalada Geneva ayaa martigelin doonta wadahadallo cusub oo dhex mari doona Washington iyo Tehran. haddaba marka warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay maalinta talaadada ee nagu soo aadan ayaa la filayaa in markaa magaalada Geneva ay martigeliso laba kulan oo muhiim ah, kuwaasoo dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka, Ukraine iyo Ruushka iyo Maraykanka, iyadoo markaa la rumaysan yahay in gelinka hore la sheegay in wadahadallada ay dhici doonaan Iiraan, halka gelinka dambana ay wadahadallada Ruushka iyo Ukraine ay dhici doonaan. dhanka kale waxaa la sheegay in sida warar cusub oo soo baxay sheegayaan in dowladda saldanada Cumaan ay markaa wadahadalladan Iiraan iyo Maraykanka ay markale isaga kala dab qaadi doonto, iyaguna halkaa ay tegi doonaan. marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkii soo kordhayay ka mid tahay. maalinta talaadada ahaa la ballamay kollay markaa in kulankaasi uu noqon doono annihaaya, kii u dambeeyey oo dagaal la aadi doono, iyo in mar kale fursad la isa siin doono oo laysku soo noqon doono. laakiin dad waxaan arkayay oo la wareysanayo khubaraa waxay leeyihiin laga yaabay fursado kale in haddana la isa siiyo marka lasoo, maadaama uu Trump sheegay xalay 1 bil ayaan wadahadallada siinayaa. marka halkaas bil kollay marar kale iyo ama 2 mar oo kale waa laysku soo noqon doonaa sida ay aaminsan yihiin. marka waa arki doonaa. waa tahay marka qodobkan isaguna arrimaha wuxuu daba socdaa Iiraan iyo Maraykanka oo aad xiisadeedu u kacsan tahay. telefishinka Al Jazeera ayaa xogo uu soo ururiyay wuxuu ku ogaaday oo lagu cadaynayaa maraakiibtii Maraykanka ee ku sugnaa gobolka bariga dhexe istaraatiijiyad ahaan inay hadda difaacyo kala galeen. markabkii diyaaradaha xambaarayay meeluu aaday, kuwii kale meelo kale tageen, ilaa dhowr meelood ayay kala galeen, iyagoo isku dayaya inay dhan kasta ka soo weerari karaan Iiraan. Iiraanna iyaduna waxay isu qaybiyeen doomaheeda iyo maraakiibteeda iyo gantaalaheeda, waxay daba socdaan kuwa kan meelaha ay joogaan. ciidanka badda Iiraan isaguna wuxuu isu qaybiyey jihooyinkaas. marka macnaheedu muxuu yahay? difaaciyaa la kala galay badda ah. awal waxaa baqli jirteen difaacyo dhulka ahaa la kala galay, hadda difaacyo badda ahaa la kala galay. markab kasta meeluu salka la galay. marka arrintu marka waxaa leeyahay ma sahlana
inkastoo maraykanka ciidamadiisu war ay soo saareen ay sheegeen inay iyagu diyaar yihiin xaggooda hadda amarka keliya laga sugayo Trump iyagu wixii meesha ay geysteen dagaal inay diyaar u yihiin waxay kala kulmaanba haddaba marka aan idin tuso warbixinta Al Jazeera ay faahfaahinayso ee ku saabsan difaaciyadan maraakiibtu ay kala galeen haddaba Al Jazeera waxay ciwaan uga dhigtay goobaha ay ku kala sugan yihiin maraakiibta dagaalka oo la ogaaday haddaba maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay isu diyaarinayaan howlgallo waxaana la samaynayaa saldhigyo ama goobo istaraatiiji ah oo Iiraan agagaarkeeda ah dhanka waqooyi ee Baxrul Carab waxaa ku sugan ayaa la sheegayaa markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee la yiraahdo Ibrahim Leon Cornwall waxaa soo kale halkaa la jooga 3 kale oo markab oo iyaguna dagaalamaya oo markabka ilaaladiisa kamida oo waardiyeynaya warbixin laga soo helay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka Pentagonka iyaduna waxay sheegaysaa Al Jazeera siday leedahay 2 kale oo kamida maraakiibta dagaalka inay ku soo dhow yihiin meesha la yiraahdo biyo mareenka Hormuz la yiraahdo gacan biyoodka Hormuz la yiraahdo badda oo Iiraan u dhow ayay 2 markab halka joogaan waxaa soo kale la sheegay 3 markab oo kale iyaguna inay markaa joogaan oo kuwa dagaalka ah biyaha khaliijka meel ku dhow xeebaha Iiraan ayay iyaguna ay joogaan oo dhanka khaliijka xaqiisa ay xigaan markab kale ayaa isaguna waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay waqooyiga badda cas halka 2 kale iyaguna ay ku sugan yihiin dhinaca bari ee badda Mediterranean-ka la yiraahdo kuwaasoo ku dhow Israa'iil si ay Israa'iil u difaacaan waxaa soo kale la sheegay in 2 kamida maraakiibta quusta ee gujiska loo yaqaano iyaguna nuclear-ka xambaara ayaguna ay area-da ku sugan yihiin marka waa arkaysaa marka waxaa leeyahay maraakiibtii qaar waxay joogaan badda cas waqooyigeeda iyo barigeeda Baxrul Carab markabkii weynaa salka gashaday waa dhankaas kore waaye Cumaan korkeeda waaye dhankan kale khaliijka isaguna wadamadan u soo dhow imaaraadka iyo oo u dhow maaratay baddaas khaliijka iyaguna 3 markab oo la dhigay kuwa kale halkaas la dhigay badda Mediterranean-kana 2 markab oo waxa yaala iyaguna gantaalo soo hurgufaya oo halka la dhigay Israa'iil korkeeda badda Israa'iil korkeeda ayay joogaan midkan kale oo soo socda iyo kuwa xartiisa ee la socda iyagana markabkan weyn ee diyaaradaha xambaarsiisa kaligiisa ma socdo kuwa kale waardiyeeyay isaga la socdo dhinacyada ka socda markabka isaguna 7 gudihiisa ayaa la filayaa inuu soo gaaro gobolka isaguna meesha uu degi lahaa lama yaqaano laakiin hadda istiraatiijiyad ahaan waxa leeyahay maraakiibtii waa la kala fogeeyay mid walba meel marka Iiraan ayaa dhinac kasta ay ka soo galeen oo ay degeen marka xaalku halkaas mara laakiin qaar kamid ah khubarada oo Al Jazeera ay wareysatay waxay sheegeen kuwa jooga dhanka badda cas shimaalka ama waqooyiga iyo bariga badda cas jooga kuwaas halista ugu badan kuwaas ayaa maaratay la kulmi doonaa leeyahay sababtoo ah kuwaas dhabarkooda dambe waxaa ka soo saaraya nimankan Yamaniyiinta Xuutiyiinta droniskooda iyo gataalahooda si fudud ayay nagta uga saari karaan leeyahay kuwan kale ee Hormuz jooga iyaguna waxay fooda isgelin doonaan maaratay ciidanka ilaalada kacaanka ee badda Iiraan kuwa Baxrul Carab xageeda jooga iyaguna sidaas oo kale marka halkaas marka istiraatiijiyad ahaan ayaa la kala degay sida warka ugu dambeeya hadda uu sheegay haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan idin hayaa arin aad muhiim u ah oo feejignaan loo baahan yahay qof kasta waxay yiraahdeen khubarada caalamka in maaratay qorax madoobaad uu dhici doono maalinta talaadada ah ee nagu soo aadan caalamka meelo badan oo kamid ah waxaa ku jira dhinacan carabta iyo Soomaaliyana in ay soo gaarto waa laga yaabaa waqtiyo kala duwan ayuu adduunku qorax madoobaadka arki doonaa marka digniinaha muhiimka ah ee qof kasta loo baahan yahay inuu marka qorax madoobaadkaas uu ka feejignaado ayaa dadka caalamka oo dhan miidiyaha loogu gudbiyay annaguna xogta ayaan idin la wadaagi doonaa waa hadii ay dhacdo hadii alla idmo
oo markaa waxaasuu ilaahay hadduu qadaray dhici doonaan. laakiin gaaladu waxay leeyihiin waa dhici doontaa qorax madoobaadkaas. meelaha qaar aadaa looga dareemi doonaa, meelaha qaarna si yar. marka waa arkaynaa xayisiinta kadib ayaan idiin faahfaahinayaa arrinkan. kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. waa barnaamijkii ugu horreeyey saaka oo sabti aan idiin soo gudbinayno qaybaha ugu dambeeya barnaamijka. haddaba qaybtan waa muhiim, waxaynu kusoo qaadanaynaa qorax madoobaad ayaa la sheegay inuu dhici doono talaadada, iyadoo dadkana looga digayo inay qoraxda fiiriyaan. qoraxda inaad saas u fiiriso waxay keenaysaa dhaawac ku yimaada aragtida indhaha qofka bini aadamka leh. u fiirsada, waa halis. xataa waxaa la yidhi ookiyaalayaasha caadiga ah ee madow ee qoraxda loogu talagalay laguma fiirin karo, ilaa ookiyaalayaal waxaa jira loogu talagalay qorax madoobaadka oo markaa dadku dhan aysan heli karin. marka sidaa daraaddeed qoraxda ha isku fiirinina leeya maalinta talaadada ah. qorax madoobaadkaas haddii uu jiro, haddii kale khatar ayaa ku dhici doonta aragga dadka. marka digniin guud oo dadka caalamka meelaha qorax madoobaadka arki doona loo digayo ayay tahay. haddaba aan idin tuso telefishinka alcarabiya ayaa saakay qoraya, wuxuu leeyahay caalamka waxa uu la kulmi doonaa qorax madoobaad maalinta talaadada ah. haddaba digniino ayaa loo dirayaa dadka oo ku saabsan inaan la fiirin qoraxda, inaan la fiirin ayaa dadka looga digayaa. haddaba warbixinta way sii socotay telefishinka alcarabiya uu qorayo. haddaba waxa uu leeyahay telefishinka qorax madoobaadka ayay sheegeen culammada dhinaca falaga ah ee iyagu ku takhasusay cilmiga dayaxa iyo qoraxda in markaa la arki doono oo meelo badan laga arki doono. waxaana la sheegay in qoraxda ay madoobaan doonto, meelaha qaar dhammaanteed ay mugdi noqon doonto, halka meelaha qaarna qaybo ka mida qoraxda ay madoobaan doonto. si kasta oo ay tahay macadka caalamiga ee baaritaanka cilmiga falaga iyo culumtaas dhinaca dayaxa iyo qoraxda ayaa waxay sheegeen, gaar ahaan Masar xarunta ay ku leeyihiin, in markaa qoraxdu ay madoobaan doonto maalinta talaadada ah oo ay taariikhdu tahay 17 Febraayo marka ay tahay ayaa qorax madoobaad ku dhici doonaa, iyadoo waqtiyo kala duwan meelaha qaar caalamka qorax madoobaadka qolo walba ay mar arki doonto sida la leeyahay. waaye markaa dee waa arki doonaa Soomaaliya haddii laga arko qorax madoobaadka iyo haddii aan laga arkin intaba. laakiin haddii laga arko lacalla meelaha la calaamadeeyey way ku jirtaa geeska Afrika. marka meelo aadaa loo calaamadeeyey, meelo kalena waxyar laga arkaa laga yaabaa. marka talaadada kolley arrinkaasaa jira oo laga digayaa. marka haddiiba aad dareento qorax madoobaad, qoraxda ha isku fiirinin, khatar si aysan araggaagu ama indhahaagu aysan ula kulmin. barnaamijka warbixinta ayaa ugu dambeysay. fakari aragti waxaad noo hayso adigana noo soo gudbi. barnaamijka la gareeya oo sheergareeya, ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. la gareeya oo sheergareeya. haddaad cusub tahayna subscribe-ka youtube-ka, iloobin facebookna follow garay. nabadgelyo.